Maryaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera Salebaan Cabdi Looliye oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka warbixiyay biyo yaraan soo food saartay magaalada Berbera xaafadaheeda qayb ka mid ah waayadan dambe. Waxaanu sheegay maryuhu in sababtaasi biyo yaraanta keentay ay tahay shan ka mid ah ceelashii biyaha siin jiray magaalada Berbera oo guray kadib markii roobdii waayay, isla markaana dixdii biyaha ay ka iman jireen u daad soo mari waayay. Sidoo kale maryuhu waxa uu ka warbixiyay beebka qadiimiga ah ee magaalada Berbera biyaha keena kaasi oo ah mid bira, isla markaana had iyo jeer meelo badan ka jaba, taasina ay dagaal joogto ah kula jiraan ka maamul ahaan. Waxaanu maareeyuhu sidoo kale xusay in xilligan lagu jiro muusimkii xajka biyo aad u tiro badanna ay isticmaalaan xoolaha magaalada Berbera imanaya, isla markaana laga dhoofinayo dekedda magaalada Berbera. Waxaanu maareeyuhu sidoo kale warbixin ka bixiyay xaaladda guud ee biyaha magaalada Berbera. Bismillaahi raxmaan raxiim. Saxaafadda dhammaantii waxaad ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib kulley saakaana idin yeedhay oo waxaan idinku yeedhnayna waxa weeyaan kulle xaalad baa beryahan magaalada ka jirta. Xaaladdaas waa xaalad biyaay oo sidiin la wada soconana saxaafaddu dee waa adeega ugu badan bay bulshada u hayaan. Hadba waxaa jiraba inay gaarsiiyaan bulshada shaqada loo hayo. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaystay maanta inaynu la wadaagno waxa inagu soo kordhay. Way ugu badan tahay cabasho xagga biyaha oo maalmahanba magaalada ka taagnayd. taasuna waxay kaliftay oo ugu weynaa waxa weeyaan waxyaabo badan oo aan jiri jirin oo xagaagan soo kordhay baa jira. Si la wada socono, Berbera waa meel xeeba, waa meel kulul oo dadka ku noolina aanay u adkaysan karin biyola-aan iyo laylaantoona. Hase ahaatee waxaa sanadkan nagu soo kordhay raxmaadkii Eebbe oo runtii sanadkii ugu dambeeyey aan diinoon magaalada ka diin amaan idhaahdaba dooxyada ay ceelashu ku yaalaan. taasuna waxay kaliftay in ceelashii qaar badan oo ka midi inay biyahii ay istaagaan, qaar badan oo ka midina inay biyo yareeyaan. annagiioo mar walba dadka la dareena oo mas-uuliyadda iyo adeegaasu muhiimad u leeyahay bulshada dareensan oo habeenii maalin adeegaas sidii uu bulshada u gaari lahaa, ugu quruxda badnaan lahaa, ugu filaan lahaa, annagu had iyo jeer ku dadaalaynaa. haddana qadarka Ilaahay ba iska leh, wax ka weyn ma jiraan gacanta Ilaahay. taana waxay noqonaysaa uun markuu roobido inaynu baahida dhammaantiin aynu ka wada baxayno. qodobka labaad ee inoo raaca waxa weeyaan xaalad horta warwaro maanta taagan ma jirto, laakiin wuxuun baa jiro uun biyo yaraan. Berberigu afar sayid bay biyaha ka heli jirtay. afarta sayid ee biyaha ka heshay waxa weeyaan Dubaar oo rojinkii magaalada ahaan jirtay biyihii yaraa adkaa, Faradeero oo maynka ugu weynee kaamamka ugu weyne biyaha laga soo saaro oo todoba ceel ku yaaleen. saddex ka mid a ceelashaas maanta caadi uma shaqeeyaan, labo ka mid way istaageen, midna wuu biyo yareeyo, marmarka qaar baa la saaraa. shan ka mid unbay macnaheedu tahay inuu midi marmarna raacayo marmarna uu ka hadhayo sistemka. waxaa kaloo jiray kalgumare oo saddex ceel oo ay DP well naga caawisay ayaa jiray. sayidkaasu totali wuu naga istaagay shantii bilood ugu dambeeyeen aynoomu shaqaynin. laba ceelo uu siday mashiinkii meesha waqtiga la dhigay, iyo mid solar oo isagu maalintii uu shaqayn jiray, bamkiisuna heerkiisu aad u yar yahay. labadii mashiinku uu siday bamamkii diinamada ku jireen kuwaas way naga istaageen. hal mid oo ka mida baan imika mashiin yar geyno marmarka qaar aanu yaraystaana markuu dhowr saddexdii bilood ee ugu horreeyey markuu aanu ka xidhnay aanu sistemka ka reebnay suusa yar maaxo. bedelkiisa waxaanu sameynay kala jab oo runtii afar ceelood ka wada warhayseen oo muddo badan aynu sugaynay oo magaaladu ay u baahnayd biyaha. afartaa ceel dood garan kartaan marka si taxadir leh shaqada loo bilaabo iyo markaad si degdeg ah oon ku talagalahayn in loo istaaro mashiinkii iyo sistemkii biyaha magaalada loo soo gaarsiinayay. runtii labadii bilood ugu dambeeyey markuu shaqaynayay sistemka afartaa ceel, weliba saddex ka mid a imika magaalada soo raaca, kii kalena imika lagu guuleystay shaqadiisii uu soo raacay, ayaaban rajeyna wiika soo socda biidmillaahi kariim. xaaladda guud ee ka jirta horta ceelashii waa xagga iyo biyo yaraanta. waxaa kaloo iyaduna ina soo raaca xilligan xagaaga iyo muusinka xashka, xoolo badan baa magaalada soo mara, xoolahaas waxay naga qaataan biyo. biyahaasuna runtii sanadka waa sanadkii sanadadii aan odhan karno ugu cidhiidhi badnaayeen oo xoolo badan oo biyo badan helaa ma jiraan. hase ahaatee had iyo jeer haddana si kastoo lagaga maarmi karo waxaanu sameynay
عيل كلو هلكن تولا برواق كويالا ونسود ويني سونا وبيها لغو سودا عمينيو كان وحان كود دالي بل إن هديل واي بدل كيس عيلشي اي كوفلان وايين قده بدل كيس نايني بويدها سونا مغالا ده لغو سودا وي بيها إن تاسونا دي حساها تعبلي سون بي ايون بيدنا سوكرين نيسا marka waxaan rajaynaynaa biidmillaahi kariim labada wiiga soo socday xoolo socdaan culayskaas uu sii jiri doono oo ay qayb ka yihiin iyaguna culayskiina saaran hase ahaatee markuu culayska xooluhu ina dhaafo ee muusinka xashku waqtigoodu dhamaado labada wiiga kadib waxaan rajaynaynaa biidmillaahi kariim in wax waliba xaaladu caadi ku san noqon doonto in waxa kale oo ino raaca sida ka wada war haysan in wakaaladda biyaha berber weyn institutionka kaliya ay ku shaqeeyaan shidaalkii waxad ka war haysan isaguna إنه شدال كي قيمه يسي لبتشير أو لبن لامي قيمه نلقسين شري فوستد وسنة كاسنة كيسي واحد ستين دولار بهيد ما أنتن واحد مرة يسا بقول لب بقول أو دولار إلى لب بقول يتمان دولار إنتو لحسين مرة يسا مركها ما أنا كسوق عدنا ميزان ككو كرلي لب بقول أو فوستم ما أنتن لب بقول يتمان دولار أما من لب بقول دولار وات جرن كرتان ما أنتن إن رنتي تحل كاسنة علي سوين oo miisaankiisa iyo adkaysigiisa iyo taxadirkiisa iyo garabstaagiisa laba halkaana runtii naga saaran waxa kale oo yidana aad garan kartaan markasto production ka biyo yaraado dakhliguna hoos u dhaca markasto wax soo saarkaagu yaraado dakhligaaguna hoos u dhacaya qodobka kale runtii aad ka muhiimayaan bulshadeenu dareen waxa kamid ah in seen loo socono berberi waa magaalo kulul dad danyarina u badan yihiin ama dad shaqaalaayo awood daran shaqaalaha hoosadi waxaanu biya ku siinaa meter cube-ki 50 foosto waa 9000 oo shilin aduu waa $1 ayuu noqonayaa een ma jirto Soomaaliland meel maanta $1 laga siinayo 50 foosto ee qofka gurigiisa iyo hoteelkii iyo meel walba oo institution kastaaba maanta ku helayo een maanan garan waa inaan korino culaysyada jiray maanta na haystaana ee waa qaar soo jiray oo soo taagnaa oo maxaa la yiraahdaayay ee waqti dheer ee taagna in hase ahaatee in maanta anagu waxaan ugu go'ansanay dunuufta maanta sixir bararka iyo maxaa la yiraahdaa ee dhaqaale darrada wadanka ka jirta iyo xaaladda ka taagan maanta wadanka ka taagan inaan qayb ka noqonin bal si kasto lagaga bixi karo anagoo kaashanayna maamulkii degmada kii gobolka iyo kii wasaaradda inaanu haddana la wadaagno oo aanu bal culayska jiray miisaanka saaran wakaaladina sidii deelo garab istaagila geesta kale maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera Saleban Cabdi Looliye oo warbaahintu wax ka weydiisay sababta kayd biyo lagu sameyn laayahay magaalada Berbera iyo waliba sababta biyaha biyo guure loo keenay laayahay magaalada Berbera ayaa waxa uu kaga jawaabay sida tan runtii waxaan isleeynahay saddex sanadoodii horta saddex bilood baan joogaa xafiiska maanta waxaan isleeyahay runtii waa dadaasheen intii awoodiin ahayna waxba lama idaan ahaanin ayaan isleeynahay talabaadna waxay tahay maxaa qorshaha unbaa maanta yaalla in shalay toolo ugu dambeysay dadka donoriska iyo dowladda sanadkan may raacin oo berbero bajet uguma jiro maaliyadda wakaaladaha inala midka ee sida Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo saddexdaba ugu jireen sanadkii hore berbero waa halbowli wakaaladii naga waaweynaana haddii dee miisaaniyadii wax lagu daray sanadkan qorshaha koowaad ee wax lagu daray horta waa berbera haddii aan berbera biyaheeda qorsho meel lagu tiirina waxay wakaaladii bixin kartana ma aha waxay sii jir jiritaankeeda xataa khatar ku jira ma aha xataa kaydka waxa ka weyn oo ka horreeya waa beebka beebkuna maanta dee waxa uu inagu hayaa dhiigbax joogta kharash joogta iyo khatar kaloo inaanu siiba soconba karin oo istaagabadi haddii wada burburku farabato meel walba ka burburo inaanu joogi karin su-aasha labaad oo ah maxaa idinka hortaagan in biyahan biyo guure iyagu mar walba availableka ee suurtagalka inaynu dee magaaladii keenno wax waliba horta wuxuu ku xidhan yahay qorshaha ilaahay iyo waqtigeedu dhammaanaya laakiin qorshaha maanta aanu ku talagalkay waxa weeyaan magaaladii waxaan ugu dadaalnaa ugu yaraan shan ceelo cusub iyo beebkoodii cid kastoo aanu isleenahayna maanta uu horyaalaa waxba idinkala qaban kartaa waxaan rajaynayaa sanadkan intaa ka hadhay xagaaga wixii ka dambeeyeynayna xagaagay dambe insha allahu tacaala ku gaari doonin
محمد عبد الله سوفرستي ستار تي في بربرا دهبشيل ولا كان قاعدة يسبدل كتكنولوجيا دا كونا فضودين يهانان كار لعقو دريكاتو وحاو هدا كوسو كردية إن مركار لعق دريسو أدكو بحين كارتو كار كاقا بانجيغا دمان حرومها دهبشيل قارة ديرو abka dahabshiil waad kala soo dagi karto play store iyo app store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil هاو الفضيدية هاجة مالية ديت